anaga si loo sheegayba waxaan nahay wafdi reer xaaji saaybaana oo aan anigu hoggaaminayay oo magaalada muqdisho ka soo kacatina saakay ayaan ahayn. Inteenaanna waxaana casuuntay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha ayaana casuuntay, casuumaad rasmiya ayaan ku nimid. Waxaana nahay saxwaxayaashii aan nahay iyo odayaashii iyo dad maamuus iyo magac leh, sidaasaan ku nimid. Martiqaadka rasmiga oo wasaaradda arrimaha gudaha xaggeeda ayaana annaga ma garanaysaa ku nimid. Sababta aan dhuusamareeb u soo gaarnayna waxay tahay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka mudane xasan cali kayre ku soo hormariddii uu magaalada dhuusamareeb ku soo hormaray ee xarunta caasimadda galmudug state ee laba bilood muddo ah uu fadhiyey ayaa waxay keentay ama waxay kaliftay bacdallaahi maanta inaan dhuusamareeb nimaadno. waxaana u mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo ka shaqeeyey sidii ummadda reer galmudug, sidii ummadda soomaaliyeed, sidii ma garanaysaa meeshaan la ysku imaan lahaa. galmudug saddex safar ayay soo gashay. safarkii koowaad 2007 galmudug la sameeyey, gaalkacyaha lagu sameeyey xarunta waxaa lagu sameeyey gobolka mudug. safarkii labaadna 2015 galmudug la sameeyey, waxaana lagu sameeyey magaalada cayaadaha lagu dhisay galmudug. maantana galmudugtii saddexaad ay ku socotaa, waxaana la rabaa haddii ilaahay qadaro in lagu dhiso maamulkaasoo caasimadda galmudug ka dhacaya. taasi waxaan rabaa marka inaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadceliyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo ka shaqeeyey galmudug amase dhuusamareeb maanta inay noqoto xarun ciidamadii soomaaliyeed, milatarigii soomaaliyeed, biliiskii soomaaliyeed, hay-addii nabadsuguddu ummaddii soomaaliyeed ay ku soo dhiirato oo maanta la wada leeyahay nagana dhexayda. ra-iisul wasaare maadaa kaa gartaan leenahay khayr badanna allah ku waafajiyo.